مدحوناها جمهورية دا سومالي لان مدن موسى بيح عبدي ايا كرمير كو غالا بحيي غوبها الدقموين كعاسمة دا هرقيسا ايا كسو عطو ديوانقلين تعود بحياشا اي دلك جمهورية دا سومالي لان او سر رسمية ديغانة دا كلادوان اي دلك جمهورية دا سومالي لان ماان تاوغا بلاوماتي مسوليين تايا اديقياشا حرمها قعنت كوها يا أي قبنا يا أدي قد ديوان قلنت عد بحياش الشعب كتشمورية دا سومالي لان أي مدحونها وقوح ورمي سيد أي هوش أصو عطو إيا وليبا سيد أي قدنا يا واجبات كقران إيا دوليا لا إيا ددكو دا يقو أدي قيان مدحونها كتشمورية دا سومالي لان مدن موسيب بيح عبدي أي كو رمي أجدد دا كورمي إركانو كو قالا بحيي قوبها ديوان قلنت أي كس عطو يا عاسمة دا هرقيسا وحن صومري كورمي نقال عاسمة دا هرقيسا way ka bilaabatay diiwaan gelinta dhowr meelood dadku aad iyo aad bay arintaa u abaabulayeen waliba dhalinyaradu ma sha Allah way gudanayeen muwaadiniintu mas'uuliyadoodu ahayd inay qaataan ka warka codbixinta oo ay tirada dalka cid hoggaaminaysa ka qayb galaan inay u codeeyaan aad baan ugu mahadnaqayaa goobaha abaabula waxa iyaguna si fiican u shaqeynaya dhalinyaro hablow badan oo maamulayay kombiyuutarada iyo mashiinada iyo ragba oo si sharaf leh u shaqeynayay iyagana waa bogaadinayaa iyo komishanka qaranka oo hawsha bilaabay ciidamada amniga aad baan ugu mahadnaqayaa intay hawsha ka qayb gashay si oo aan baa bilaabantay insha allahu dhammaan waa la isdiiwaan gelin doonaa arrintaas oo bilow u ah sanadkan oo doorashooyin dhowr inagu soo socdaan diiwaangelintii iyo doorashooyinka soo socda inaanu si nabadgelyo ah oo wada jira u dhammayno iyana ilaahay ka rajeynaya ummadana ka codsanaya inay nabadgelyo iyo niyadsami iyo mushkilad la'aan aynu ku dhammayno doorashooyinka oo dhan mudane muuse biixi cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan ayaa ka hadlay iskaashiga iyo heshiiska dhex maray jamhuuriyadda soomaalilan iyo maraykanka waxaanu madaxweynuhu ka waramay kaalinta ay ka ciyaarayso horumarka iyo helidda ictiraaf buuxa oo Soomaaliland beesha caalamka ay ka hesho heshiiskaas Soomaaliland qaybta ay ka tahay markii ugu horreysay ee dowladda Mareykanka ka soo baxay ee cadow badan oo Soomaaliland ka gadooday muddo sanadah oo aynu ku jirnay xabaasad siyaasadeed iyo doorashooyinkana waxa u muuqata markaynu ka gaadhnay si wada jira inaanu arrinteena inagu dhammaysanno oo aan ciidanayna soo dhex gelin waa guul weyn oo aynu wada leenahay mucaarid iyo muxaafid dhalinyaro iyo oday haween iyo rag waa guul aanu leenahay inaynu waxeynayna wada dhammaysano ridwaan caydiid ismaaciil akiid warbaahinta qaranka jamhuuriyadda soomaaliland xarunta qasriga madaxtooyada